السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وحن كبرنا thyroid hormone and medication. هرمون كان thyroid كا إيه دواين كلو استعماله. دواين كاسو اسكو جرا كلو استعماله hypothyroidism كواسو دتك اكويري هاي هرمون كاو thyroid كا إيو hyperthyroidism دتك اكو بدين هاي thyroid كا. سو مركا thyroid hormone وهرمون آتي آت مهم واه metabolism كا growth كمعنى ده المها إني كوران مسكح ذا ميل ولب أجرك أيوه مهم وياه وحنو فاهم كرتها فايد دي سي معناها شقة ذا وين جرك أكو قبته دتك أكو دعي hyperthyroidism دتك أسوأ معناها أو جرك أو كلالك أو دريمة أو metabolism كوت أو إسبدل أو دريمة قراع وطن هذا إيه دتك أو كيري هاي thyroid أو دريمة عاجز حد دافة أيوه معناها أو قبوب دريمة يا iyo ciyaalka oo ku dhashta muxuu aha hooyadood hadii hypothyroidism ay ahayd oo thyroid ku yaraa ilmahaas waxay ku dhashaan macnaha physical disability iyo mental disability. So marka waa hormoon aad iyo aad muhiim u ah. So marka cashirkan hormoonkaas ayaan ku baran doonaa. So marka thyroid hormoonka waxaa lagu sameeyaa thyroid gland oo ku yaala meesha dhuunta oo larynx-ka hoostiisa, waxaana sameeya cells unuki oo loo yaqaano thyroid follicular cells. So marka thyroid follicular cells ka qaabku u sameysan yihiin waa sidan oo kale, maxana exactly san ma asa kan waa sawir ani aan ku sameeyay PowerPoint, laakiin oo ikiya maxana cellyal waaye oo follicle kaas oo laga wado waxay sameeyaan full circle dhexdan ayuu kasoo buuxsamaa marka thyroidka oo la sameeyay. Marka loo baahdo thyroidka cellku wuxuu kasoo galayaa inta, kadibna wuxuu raacayaa dhiig kan wuxuu la mid yahay macnaha xididada dhiig oo kale. Xididada dhiig ayaa waxay ku dul wareegsan yihiin follicle-ka, macnaha follicle-ka oo ah circle-kaasna ay sameeyaan thyroid follicular cells. Colloid ayaa loo yaqaanaa marka meeshaan oo dheecaanka oo waxa ugsoo sida oo shinida oo kale, waa shinida markii malab ay sameynayso meeshaas ay ku shubayso oo kale ayaa wuxuu noo noqonayaa colloid. Markii loo baahdana gudaha ayaa la soo gelinayaa, dhiig ayaa la raxsinayaa. Soo marka si details ay u baran doonaa iyo qaab karintaas ay ku dhacday. Soo marka kan wuxuu noo noqon doonaa marka hal unugyadan aan dhahnay safka ayay ku jiraan, dhehe circle-kan ayay ku jiraan. Mid ka mid ah ayaan example usoo qaadanayna ay hoosh ay qabato. Kan wuxuu noo la mid yahay marka hal cell oo thyroid follicular cell ah. Kan waxa waaye marka dhanka oo xiga meeshaan oo dhiiga meeshaan aan dhahnay dhiiga meeshaan soo xigta waaye. Meeshaan waa meesha xigta, meesha oo colloid-ka oo gudaha macnaha oo thyroid-ka lagu sameeyo meesha gudihiisa. Meeshaan waa meesha dhexda, meeshaan waa dhankii dhiigga marka basolateral iyo follicular side ay kala yihiin. Kan waxa waaye cell-kii oo thyroid-ka sameynayay. Soo marka unugan oo thyroid-ka ah waxaa dul yaala channel-yaal oo uu kusoo transport gareeyo muxuu ahaa potassium, sodium, iodine oo ah thyroid macnaha thyroid hormoonka wuxuu ku samaysan yahay mid walba waxaa ku jira afar iodine macnaha iron ama labo ama hal. Markii la sameynayo hadduu arki doonaa dhowr step ayuu marayaa. Marka kow waxaa lagu darayaa hal, haddana labo ayaa laga dhigayaa, kadibna saddex. Intaas oo macnaha oo iron oo waxaa lagu darayaa oo muxuu ahaa oo iodine ah. So marka kuwan waxay u taagan yihiin receptoradaas oo ku dul yaala selka. San arkayna waxaa ku yaala macnaha potassium channel, waxaa ku yaala transporter kale wuxuu yahay arki doono, waxaa ku yaala hormoon. Hormoonkan wuxuu ka imaadaa pituitary gland kaasoo loo yaqaano thyroid stimulating hormone oo marka la rabo in thyroid la sameeyo dheecaankaas kasoo baxa muxuu ahaa glandkaas oo ku yaala maskaxda ayaa wuxuu imaadaa thyroidka kaasoo active gareeya thyroid follicular cell, kana waa receptor. So marka thyroid stimulating hormone receptor-kan ayaa kulmaya, taasoo keenaysa marka in oo isbeddel uu ku dhaco selka kaasoo sameynaya thyroid tir badan. Kan waxa waaye marka potassium sodium potassium pump ama sodium potassium ATPase waa meel pump oo uu maro sodium iyo potassium. Branka waxaa aadaya sodium, potassium gudaha ayay soo galaysaa. Kan waxaa loo yaqaanaa sodium iodide symporter, macna channel-kan waa channel aad iyo aad muhiim u ah oo dadka qaar xataa oo jirooyin waxaa jira isir ah oo dadka qaar oo channel-kan ay ka jiran yihiin. Haddii channel-kan qofka oo xanuun uu kaga dhaco macnaha oo genetic macnaha oo isir ahaan uu kaga jiran yahay, taas macnaheedu wuxuu yahay iodide oo dhiigga dhex maraya inuusan soo geli karin thyroid follicular cell, taasoo la mid ah qofkii thyroid inuusan samaysan karin macnaha thyroid qofkii ma samaysan karo. Sababtan waxay tahay transporter-kan haddii uu ka jiran yahay isir oo jirkiisa duu qabo, si la mid ah
markii oo jirku u soo gala macnaha iodide gudaha ayuu soo gala ayaan dhahnay, kaas waxa waaye potassium sodium potassium ATPase ama pump, labadaas ayuu kala shaqaynayaa. Iodide-ka gudaha ayuu soo galayaa, wuxuu soo marayaa meeshaan oo iodide channel waxaa loo yaqaanaa marka iodide trapping, kaasoo laga wado iodide gudaha in lasoo geliyo. Haddii dadka ay ka jiran yihiin waxaa ku dhacaya myxedema ama hypothyroidism, ama haddii defect uu ku jiro iodine dhan ma soo geli karto gudaha, taas waxay keenaysaa qofkii in oo hypothyroidism ay ku dhacdo, ama mid daran oo hypothyroidism aad u daran oo qofku uusan soo saaraynin thyroid ayaa waxaa loo yaqaanaa myxedema. So marka iodide marka gudaha markuu soo galo dhankan oo colloid ka ah oo aan soo sharxnay waxay ka hor, meesha uu gudbay isna waxaa loo yaqaanaa pendrin, macnaha channelkan uu gudbinaya ayaa waxaa loo yaqaanaa pendrin. Waxaan ka hor inaan sharaxnay ahayd, pendrin ayaa loo yaqaanaa. Marka channelkan haddii asana qofka defect uu kaga jiro uusan shaqaynaynin, iodide-ki haddii gudaha xataa uu meeshan soo galo oo sodium iodide symport haddii gudaha uu soo galo, waxaa la mid tahay haddana colloid-ki inuusan gudaha u geli karin. Meeshan colloid shaqada laga qaban doono oo arki doonaa waxa ay tahay, soo marka haddii defect uu ku jiro iodide inay dhiigga kasoo gasho, macnaha dhiigga banaankiisa inay ka imaato oo gudaha salka ay soo gasho, haddii problem uu ku jiro qofkii waxaa ku dhacay hypothyroidism ama myxedema. Haddii channelkan kale oo loo yaqaano pendrin oo salka gudihiisa macnaha uu kasoo qaadayo oo colloid uu gudbinayo iodide-ka, haddii asan qof uu ka jiran yahay oo defect uu kaga jiro, asagana qofku waxaa ku dhacaya hypothyroidism. Waa muhiim marka, waa laba channel, mid dhanka dhiigga ku yaala midna dhanka oo colloid ku yaala, oo muhiim ay u tahay si iodide oo gudaha oo colloid-ka loogu geliyo si loo sameeyo thyroid hormone. Haddii si saxna marka thyroid stimulating hormone-ki ee wuxuu active gareynaya aan dhahnay markii loo baahdo muxuu ahaa thyroid in la sameeyo, waxaan waa wax iska easy ah oo aan soo sharaxnay already, in potassium gudaha usoo gasho sodium balaanka aado, iodide inuu soo dhex maro macnaha channelkan sodium iodide symporter, kadibna pendrin inuu dhex maro oo gudaha uu galo si marka electric charge oo neutral uu ahaado oo selka haddii oo negative ion ah banaanka u bixisid, waxa waa ion negative gudaha inaa usoo gelisid si oo charge neutral ku ahaado. Soo marka chloride ion oo banaanka taala ayaa gudaha selka usoo galaya si oo macnaha oo laysku dhaafsado iodide-ka. Marka selkan oo muxuu ahaa thyroid follicular cell wuxuu sameeyaa protiino badan oo hool badan qabanaya. Protiinka aadka aad muhiim ku ah oo meeshan ku yaala wuxuu yahay laba protein, mid waxaa loo yaqaanaa thyroglobulin, macnaha thyroglobulin waa protein oo uu ka dhex buuxo tyrosine, macnaha tyrosine waxa waaye residue ama amino acid oo thyroidka lagu sameyn doono. Thyroidkan wax kale ma ahan, waa laba tyrosine oo laysku dhejiyey oo lagu daray saddex macnaha oo iodide oo lagu daray ayaa ah thyroid hormone. So marka waa ama protein oo ka buuxo macnaha tyrosine, tyrosine-yaalkaas ayaa marka waxaa isku dhejinaya enzymekan loo yaqaano thyroid peroxidase. Thyroid peroxidase ama TPO ayaa waxay isku daraysaa laba xabo oo tyrosine ah, tyrosine-kaas oo ku dul yaala thyroglobulin kaasoo noqonaya thyroid hormone. Waa intaas marka sababta lagu sameeyana waxay tahay oo uu bato macnaha TPO sameyntiisa. TPO waxaa tusloo enzyme waaye, enzyme waa protein. So marka labadan protein markii loo baahdo in la sameeyo, meeshan waxaa imaanaya thyroid stimulating hormone ee wuxuu active gareynaya receptor-kan oo ku yaala thyroid follicular cell. Thyroid follicular cell-ka wuxuu active gareynaya macnaha waxaa dhacaya meeshan cascade second messenger ayaa meeshan dhacaya, kaasoo keenaya in DNA transcription lagu sameeyo. Transcription-kii marka la sameeyo waxaa soo baxaya mRNA, mRNA waxaa loo bedelayaa protein, macnaha translation ayaa lagu sameynayaa. Ribosomal macnaha ribosome-ka ayaa bedelaya oo u bedelaya muxuu ahaa protein. Markii la bedelo waxaa lagu sameynayaa rough endoplasmic reticulum ay sii marayaan iyo Golgi apparatus, taasoo marka ugu dambeysa oo banaanka salka loo saari doono. Habka ay ku baxaan waxay tahay exocytosis oo ah vesicle ayay ku dhex jiraan. Vesicle waxaa waaye sida oo wax xiran oo box oo kale, kadib markii loo baahdo banaanka ayay aadayaan. Markii marka colloid meeshan layskugu tago, xasuusnow iodide-kii banaanka ayaan u saarnay wuxuu kusoo galay meeshan sodium iodide symporter ayuu soo dhex maray, kadibna pendrin ayuu dhex maray, kadib wuxuu tagay colloid. Colloid-kii markuu u tagay selkii isla markaas wuxuu soo sameeyey thyroglobulin iyo thyroid peroxidase oo ah labada molecule loo baahan yahay si loo sameeyo. Wuxuu sameynayaa marka thyroid peroxidase laba shaqo. Shaqada koowaad waxay tahay
in iodide key uu u beddelo iodine molecule. Macnaha laba iodide ay isku darayaa wuxuu u beddelayaa iodine molecule si hadhow oo loo sameeyo thyroid hormone. Thyroid hormone qaabka loo sameynayo waxay tahay thyroid peroxidase oo enzymekan ah ayaa wuxuu sameynayaa tyrosine ayaa wuxuu ku darayaa iodine. Macnaha labadan iodine ayaa la kala bixinayaa waxaa lagu darayaa tyrosine. Tyrosinekan waxa ka hor ayaan soo sharaxnay amino acid sequence waaye oo dulsaaran thyroglobulin ayuu ka mid yahay. Macnaha waxaa kasoo qaadi kartaa tusbax dheer oo kale, tusbax waa chain dheer amino acid examplekiisa tusbaxaas oo kale haddaa kasoo qaadid tusbaxaas marka mid ka mid ah gaboladiis ayaa tyrosine ah, laba tyrosine ayaa la isku darayaa, taas waxay noqonaysaa thyroid hormone. Thyroid hormoneku wax kale maaha, marka tyrosine oo kow lagu daray laba iodide kadibna labadii tyrosine la isku daray oo isku bedelay thyroid hormone. Soo marka markii uu sameeyo waa soo baxayaan marka muxuu ahaa waxaa meeshan oo soo baxa marka thyroglobulin oo uu ka buuxo macnaha thyroid hormone. Haddii loo baahdo marka gudaha in loo soo geliyo muxuu ahaa thyroid hormoneki gudaha ay usii galayaan. Soo markan waa qaabka aan soo sharaxay, kow wuxuu noqonaya monoido thyroid monoido tyrosine, kadibna wuxuu noqonayaa diiodo tyrosine. Macnaha markii halka xaba laga dhex geliyey tyrosinka, macnaha waxaan ka wadaa markii hal iodide la dhexgeliyey kadibna markii labo la dhexgeliyey, macnaha di iyo mono waa mono waa hal, dina waa labo, mono iodide tyrosine iyo diiodide tyrosine. Kadibna labo oo diiodide tyrosine oo diiodo tyrosine ayaa la isku darayaa kaasoo noqonaya thyroid hormone ama T4 ama thyroxine midu sida uu yahay. Soo marka T4-ki ama thyroxine-ki ayaa gudaha loo soo gelinayaa, qaabka usoo galana waxay tahay pinocytosis, waxa loo yaqaano pinocytosis. Markii banaanka u baxay waxaa nahna exocytosis, markuu gudaha usoo galayana waxaa waaye pinocytosis. T4-ki marka gudaha markii usoo galo, haddii maxnaha signal ee banaanka uu imaanaya selka wuxuu qoraa TSH, macnaha thyroid stimulating hormone. Markuu active ku sameeyo waxaa badanaya macnaha DNA transcription, sidoo kale waxaa badanaya colloid-ka TPO-ga oo ku dhex jiro TPO yaan dhihine thyroglobulin-ka oo lagu sameeyey tyrosine hormone ayaa gudaha usoo galaya. Markii gudaha usoo galo lysosome ayaa wuxuu ku sameynayaa digestion, sababtoo ah thyroglobulin-ka dhexdiisa ayaan dhahnay ee waxaa lagu soo sameeyey thyroid. Thyroid-kaas marka residuas wuxuu ku dhex yaalaa tusbaxii metaalkiis hadda aan soo sheegnay oo tyrosine ku dul yaala, lysosome ayaa digestion ku sameynaya. Markii lysosome digestion uu ku sameeyo thyroglobulin-kii waxaa la kala bixinayaa iyo thyroid-kii kaligiis, macnaha filter oo kale, macnaha waxaa kasoo qaadi kartaa wax la filtreynaya ama tusbax oo kala furtay oo labadii shay oo wax isbedelka lagu sameeyey aa kasoo qaadatay oo kale. Haddii tusbax dheer uu ahaa oo ka kooban 30 macnaha oo shay kukus oo ku dhex jira tusbaxa, oo 3 xabo oo tyrosine-kii oo lagugu sameeyey iodide lagu daray, 3daasi loogu soo bixiyo waxaa kasoo bixinaya lysosome. Soo marka markii kuwii pure-ka ahaa ama nadiifka ahaa laga soo saaro oo ah T4-kii asana banaanka ayuu aadayaa marka dhiigga oo lagu sii daraya saan hor u sharaxnay. Soo marka dhiigga marka lagu daro badankiisa waxaa waaye tyrosine oo uu ku dhegsan yahay 4 iodide ama wax loo yaqaano reverse T3. Haddii marka waxaan aan sharaxno waxaan oo T4-ka iyo RT3 ay kaliyeen waxay tahay thyroid hormoneku wuxuu u kala baxaa qaar active ah iyo qaaran active ahayn. Kan active-ka ah oo shaqo qabanaya oo metabolism ku xatan sameynaya waxaa loo yaqaanaa T3. Soo marka T3 marka oo la sameeyo thyroid ma u badna, waxaa aad u badan T4-ka. T4-kan wuxuu u taagan yahay thyroid hormone oo ay ku dhegsan yihiin 4 xabo oo iodide ah, T3-gana 3 xabo. Marka enzyme oo deiodinase lahaayo ayaa u bedelaysa T3. Marka dhiigga waxaa dhex maraya wuxuu yahay thyroid hormone oo active aan ahayn oo la active gareeyo marka loo baahdo oo keliya. Kan active-ka aan ahayn marka waxaa waaye T4 ama thyroid oo 4 iodine uu ku xiran yahay ama reverse T3. Reverse T3 oo ah iodine aan dhehe tyrosine ama macnaha threonine oo uu ku dhegsan yahay 3 iodine laakiin uu bedelan yahay macnaha isomer. Haddii chemistry aad taqaanid isomer ayaa kala duwan, kaasoo laga wado meesha iodine uu kaga dhegsan yahay molecule-ka ayaa kala duwan. Molecule-ka oo active-ka oo T3-ga halku kaga yaalo iyo reverse T3-ga way kala duwan yihiin. Soo marka maadaama meeshii saxda uusan ku yaalin ayuu macnaha active-ku ahayn. So
dhiig markuu dhex maraayo marka wuxuu ku dhigsan yahay protein loo yaqaano thyroid binding globulin, kaasoo ah marka sababtoo ah thyroid hormoonka waa hydrophobic oo laga wado dhiig inaysan ku dhex milmi karin. Marka markii dhiig u dhex socdo waxaa xambaara proteinkaas waxaa loo yaqaanaa TBG ama thyroid binding globulin. So markan waa soo sharaxnay markii loo baahdo marka iodine oo T3 ah, enzymkan oo loo yaqaano deiodinase oo badanaa ku yaala maxnaha liverka ama beerka ayaa deactivation ku sameeya. T4 ayaa wuxuu bedelaa midka active, macnaha activation ayuu ku sameynayaa. T4 ayaa waxaa loo bedelaa T3, T3 ayaan qabanaya marka hooshii oo metabolismku aan soo sheegnay. Sidoo kale macnaha type 1 deiodinase enzymkan oo macnaha threonine ama tyrosinki la isku daray oo deiodination ku samayn karo iodine-ka ka bixin kara, wuxuu kaloo ku jiraa thyroid follicular cell ama cellkan oo ku yaala iodine-ka, sababtoo ah markii loo baahdo in la jajabiyo enzymkaas ayaa macnaha ka bixinaya macnaha iodine molecule-ka. So marka T3 markii selka uu tago waa nuclear receptor, ma aha cell membrane-ka, ma tagaayo, ma active gareynayo, gudaha selka ayuu sii dhexgalayaa. Gudaha selka markuu dhexgalo, taas waxay keenaysaa in DNA-gii oo transcription lagu sameeyo oo enzymeyaal badan uu sameeyo. Macnaha hadda waxaa imaanay qaabku u shaqeeyo thyroid hormoonka. Thyroid hormoonka nuclear ayuu tagayaa, wuxuu wax ka bedelayaa DNA-ga. DNA markii wax laga bedelo macnihiis maxaa laga wadaa? Protein badan ayaa la sameynayaa, macnaha transcription ayaa la sameynayaa. Transcription-kaas oo laga wado in mRNA badan lasoo sameeyo, mRNA-gii protein loo bedeliyo, protein-kaas muxuu noqonayaa enzyme, wuxuu noqonayaa pumps, kuwaasoo marka cell membrane-ka la gelinayo ama howlihii metabolism-ka badinaya. Macnaha haddii for example oo qofka kuleel zaad ayuu dareemayaa markii thyroid uu ku badan yahay, sababtana waxay tahay mitochondria ayuu tagayaa. Pumpyaasha qaar oo ku yaala mitochondria ayuu wuxuu ku sameynayaa wax loo yaqaano uncoupling. Uncoupling-kaasoo macnihiisa uu yahay in shaqadii mitochondria oo ahayd in uu sameeyo ATP ama molecule-ka energy-ga oo salka, shaqadaas ayuu joojinayaa, wuxuu bedelayaa heat in loo soo saaro, macnaha kuleel in loo bedelo. Sidoo kale waxaa badanaya isticmaalka glucose. Qaabka ku dhacdana waxay tahay enzymeyaalka glucose-ka jajabinaya ayuu badinayaa macnaha thyroid. So marka wuxuu kaloo sameynayaa thyroid hormoonka shaqada kale u qabto waxay tahay markii oo uu bedelo macnaha enzymeyaal pumpyaal uu soo saaro hormoono kale oo jirka ku dhex jira sida growth hormone oo kale ama epinephrine oo kale ama noradrenaline ama adrenaline waxa u taqaanid, wuxuu badinayaa reseptorada oo hormoonadaas. Maxaa badanaya marka shaqooyinkii hormoonadaas ay qabanayaan inay aad u bataan, macnaha waxay siinayaan ogolaansho hormoonyaal kale inay shaqadoo sii badato. For example epinephrine oo kale wuxuu sameynayaa wadnaha garaacaysa inuu zaa'ido. So marka haddii thyroid hormone uu DNA-gii bedelo oo pumpyaal cusub ama reseptoro cusub badan lasoo saaro oo epinephrine shaqadiisa xoog ay noqonaysaa, marka garaaca wadnaha ayuu badinayaa, macnaha hooshii dhan ayaa badanaysa, si lamid a mitochondrian waa soo sharaxnay shaqada uu ka qabto. So marka effective oo thyroid hormoonka uu leeyahay waxay tahay marka pumpyaalka inuu badiyo sida sodium potassium pump oo shaqada oo selka maxana aad u badinaysa, wuxuu kaloo badinayaa metabolismka oo glucose-ka, taasoo keenaysa marka in qofka glucose badan uu badiyo. Sidoo kale waxay keenaysaa qofka xataa inuu caato haddii thyroid hormoonka uu ku badan yahay, sababtana waxay tahay metabolismkii oo batay iyo glucose-kii oo loo isticmaalayo macnaha heat production iyo waxyaalo kale oo jirka uu sameynayo oo macnaha zaa'id ah oo metabolism batay ayaa lagu sameynayaa. Heat badan ayuu soo saarayaa, waa horaan u sharaxnay, wuxuu badinayaa macnaha cardiac output, inta dhiigga wadnaha uu soo saarayo garaac wadnaha ayuu badinayaa. Wuxuu kaloo badinayaa macnaha shaqooyinka oo enzymeyaalka dhan oo sameeya metabolism. Metabolism waxaa waa inta chemical reaction oo jirka ku dhexaysa dhan ayaa waxaa loo yaqaana metabolism. So marka metabolism-kaas dhan waxaa sameeya enzymes, enzymeyaalkaas dhan shaqadood ayuu badinayaa, macnaha wax badan in la jajabiyo, protein in la jajabiyo, glucose in la jajabiyo. Wuxuu kaloo badinayaa shaqada oo growth hormone-ka, macnaha growth hormone iyo macnaha koritaanka oo gaar ahaan ilmaha aad ayuu muhiim ugu yahay. For example haddii Google aad ku qortid hadda cretinism waxa waaye cudur oo dadka ay laga ilmaha macnaha oo hypothyroid ah ay la gaabtaan mental disability ee uu dhacdo, waxa keenan waxay tahay thyroid oo ku yar. So marka koritaanka ilmaha aad ayuu muhiim ugu yahay, sababtoo ah growth hormone iyo thyroid-ka waxaa ka dhexeeya xiriir aad u weyn. Marka kontrolkiisa iyo muhiimadiisa waxaa ka garan kartaa oo kaliya haddii Google cretinism aad ku qortid, waa arki kartaa dhibaatada qofka uu gaarsiinayo haddii thyroid-ka uu ku yar yahay. Marka maxay yihiin calaamadaha lagu garto marka hypothyroidism ama hyperthyroidism?
hypothyroidism oo laga wado qofka dii thyroid hormoonka uu ku yaryahay. Calaamadaha lagu garto waxay tahay qofka inuu isku dareemo caajis xad dhaaf ah, qofka in oo culayskiisa uu weynaado uu cayilo, in qofkii saxarada macnaha ay ku xiranto ama istaagto, in qofkii maskaxdiisa macnaha xoogaa oo retardation ay ku dhacdo oo slow ay noqoto, in qofkii macnaha uu dulqaadan waayo macnaha wax yar hadduu dareemo, in ogmaantana qof uu leeyahay macnaha qabow ay hayo waa jiraynaya, ayadoo xataa oo kuleel uu jiro qofkii inuu dareemo qabow. Waxyaalaha marka oo muxuu ahaa qabow inuu dareemo ma aha inuu kulayl u adkaysan waayo, macnaha haddii kulayl uu jiro macnaha uu adkaysan waayo qabow aan dhihin meeshaan. Calaamadaha marka lagu garto hyperthyroidismkan waxaa waaye haddii qofka thyroid uu ku badan yahay. Hyperthyroidism waxaa waaye macnaha metabolic jirka chemical reactionada ku dhex dhan oo batay, marka qofku wuxuu iska dareemayaa nervousness, walaac tiro badan, sababtoo ah wuxuu kor u kaxinayaa stress hormoonyaalka kor ayuu kaxinayaa sida epinephrine oo kale, qofkii in oo muxuu ahaa macnaha caradiisa inay soo dhawaato, qofkii in uu ku dhaco macnaha diarrhea ama shuban, in qofkii uu caatoobo, in qof wadnaha garaacis uu dareemo macnaha palpitation waxay tahay garaac wadnaha oo zaid inaad dareentid, in qofka thyroid glandkiis uu weynaado, qofkii macnaha in oo depression uu ku dhaco oo maskaxdiisa xataa macnaha oo muxuu ahaa mar oo cara zaid qofku uu qaado, mar waxa waaye uu noqdo qof oo depressed ah. Soo marka saan arkayno problemka ugu weyn oo ay leedahay waxay tahay jirooyinkan oo endocrine ka ah. Endocrine sidiisa waxa waaye jirooyin aan la garan karin qofka waxa ku dhacay, waxa waaye qofka oo leh maalmahan caadi ma ihi ma ogi meel laiga hayo. Dhakhaatiirta ugu waaweyn oo consultant endocrinologist ayay ku adag tahay sometimes in diagnosis lagu sameeyo, sababtoo ah haddii qofku isku dareemo haddii kasoo qaad lethargy, qofka hays caajis inuu ku dhacay oo kale, meeqa jiro ayuu qofka noqon karaa? Anemia ayuu noqon karaa, waxay noqon kartaa infection, wuxuu noqon karaa macnaha any type macnaha nooc walba oo jira ah ayuu noqon karaa macnaha. Sidoo kale macnaha cayil qofkii macnaha dhici karta in raashinkii uu cunay uu batay, macnaha waxyaala badan ayaa keeni kara. Any symptom oo meeshan ka mid ah oo aan qaadano waxaa lagu sharxi karaa intaas oo jiro oo keeni karta. Soo marka way adag tahay diagnosis kiisa, laakiin waxay noqonaysaa qofka exclusion in lagu sameeyo, in laga baaro anemia, thyroid in laga baaro marka si loo ogaado. So marka saaso adama hor usha si soxana marka daawooyinka oo thyroid loo isticmaalo laba nooc ay kala yihiin: kuwa loo isticmaalo hypothyroidism qofka uu kiriyahay thyroid ka, iyo hyperthyroidism qofka uu ku badan yahay muxuu ahaa thyroid ka. Marka qofka uu ku dhacay hypo ama hypothyroidism, hadii thyroid qofka uu kuyaryahay, waxaa la siinayaa thyroid hormone oo ah T3 ama T4. T3 waxa weeye kan active ka ah, T4 waxa weeye kan aan active ahayn oo loo bedelo T3 oo enzymeyaasha bedelaan. Haddii qofka oo muxuu ahaa thyroidka uu ku badan yahay, maxaa la sameynayaa? In la siiyo daawo oo joojinaysa samayska thyroidka, inhibit synthesis, ama in la blockareeyo thyroid kan samayskiisa, oo kadibna la siiyo T3 ama T4, waxaa loo yaqaana block and replace. Block and replace waxa waaye block inta thyroid soo saari lahaa dhan, jirka thyroidka uu soo saari lahaa dhan block gray, daawo lagu block gray ayaa jirto, kadibna si in ku filan qofka macnaha oo la kontrooli karo oo thyroid hormone ah, iyo qaabka kale oo ah in thyroidka qofka oo qaar ka mid ah surgery loogu sameeyo ama in la siiyo radioactive iodine. Macnaha radioactive iodine waxa waaye radioactive waaye marka thyroid follicular cells oo aadka u badan, haddii qofka oo hyperthyroidism uu qabo macnaha oo thyroid badan uu soo saarayo, ayaa la siinayaa. Soo marka waxay dilaysaa qaar ka mid ah thyroid cells, taasoo keenaysa marka in uu yaraado inta thyroid oo la soo saarayo. Radioactive thyroid marka waxaa bas la siiyaa dadka oo thyroidkood oo resistant uu yahay oo daawooyinka dhan oo first line second line wax ay ka tari waayeen. Soo marka thyroid follicular cell-ka oo hore aan soo sharaxnay, labadan marka daawo oo ah first line treatment, macnaha daawooyinka kuwaad oo la isticmaalo qofka uu ku dhacay hyperthyroidism ama qofka qaba thyroid tiro badan jirkiis u soo saaro, propylthiouracil iyo carbimazole waxay blockareeyaan enzymkana loo yaqaano thyroid peroxidase. Thyroid peroxidase shaqada uu qabanayo maxay ahayd? Kow, in laba iodide oo macnaha laba ion oo iodide ah inuu u bedelo iodine molecule, kaasoo ay blockareeyneysaa. Waxay kaloo blockareeyneysaa thyroid peroxidase markii oo tyrosine iyo tyrosine la isku daraayo, macnaha waxaan loo yaqaan coupling, laba tyrosine ayaa la isku darayaa, kaasoo noqonaya marka thyroid hormone. Marka laba step ay blockareeyneysaa, iodide in loo bedelo iodine, macnaha iodine plus in loo bedelo iodine, macnaha two molecule oo
two iron ee la isku daraya oo noqonaya hal molecule oo iodine ah iyo in laba tyrosine la isku daro oo u sameysmo thyroid hormone. Marka labadan daawo oo block gareysa sameyska oo thyroid hormone saas ay u shaqeeyaan. Marka daawooyinkan waxay kala yihiin marka la isticmaalo haddii qofka hypo uu yahay oo ku yar tahay thyroid hormone ayaa la siinayaa oo loo yaqaan levothyroxine. Haddii qofka thyroid uu ku badan yahay waxaa la siinayaa labadan daawo ama saddexdan daawo baan dhahne, propylthiouracil, carbimazole ama methimazole, kulligood waa isku mechanism of action sa hadda soo aragnay, ama radioactive iodine. Radioactive iodine waxa waaye waxay soo saartaa radioactivity kaasoo laga wada inay soo saarto macnaha waxyaala oo beta macnaha substance kaasoo marka oo keenaya in uu dilo unugyada. Radiation sida oo shucaac oo kale waaye oo sida x-ray oo kale oo dadka kansarka lagu daaweeyo. So marka radiationkan oo radioactive iodine waa radioactive taasoo micnaheed u yahay inuu soo daayo waxyaalo oo dilaya ama dhaawacaya unugyadaas oo ku yaala thyroid glandka kuwaasoo marka keenaya in oo qaar ka mid ah ay dhintaan. So marka levothyroxine oo ah T4 ama liothyronine oo ah T3, T3-gan maxnaa kan active form-ku waaye hormoonku active-ka ah oo daawo ah waaye. Kan levothyroxine waxa waaye T4 marka gudaha jirka ay galaan ayaa waxa deiodinase ayaa waxa u beddelaysa T3. Haddii qofka levothyroxine asiisid waxa loo beddelayaa T3. Sidoo kale liothyronine ama T3 waxa waaye half life kiis aad ayuu u yaryahay. Half life waxa waaye inta jirka uu ku dhex jirayo. So marka jirka inta uu ku dhex jiro aad ayuu u yaryahay, metabolism ayaa degdeg loogu sameynayaa. So marka levothyroxine ayaa badanaa la isticmaalaa dadka caadiga oo aan cisbitaal ku jirin oo crisis macnaha emergency aan ahayn waxaa la siiyaa levothyroxine. Dadka qaar oo waxaa jira oo jecel in la siiyo liothyronine. Laakiin haddii pricekood isku barbar dhigtitaad waddankan Ingiriiska oo kale, levothyroxine waxay joogtaa lacag oo kumiyaal oo shilimo yaryar ka jooga, halka liothyronine ay 100 pound ka badan tahay. Haddii marka qofka oo caadi u fiyo yahay oo outpatient u yahay, sabab ma jirto oo qofku u qaato liothyronine oo qiimeed aad qaali u yahay. Qofku waxaa la siin karaa levothyroxine oo jirka enzymeskiisa anyway u beddeli doonaan T3 maalintii marka 200 ilaa 200 microgram dadka badankood waa ku filan yahay. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa levothyroxine block and replace kaasoo ah kii hadda aan soo sharxnay oo ah in la block gareeyo thyroid glandka inuusan soo saarin thyroid hormone kadibna qofka la siiyo levothyroxine. Waxaa muhiim ah daawooyinkan oo levothyroxine-ka in oo markii la bilaabayo dose-ka aad iyo aad loo yareeyo. Qofka haddii uu qabo sida angina oo kale ama jira any jira oo cardiovascular-ka macna hypertension xataa, sababtoo ah wuxuu halbar zaa'idinayaa garaaca wadnaha. Thyroid hormone waa soo sharaxnay shaqadiisa in garaac wadnaha uu zaa'idinayo waxa macnaha kor u qaadayo. So marka waa in si oo tartiib loo bilaabaa. Xataa waxaa muhiim ah in ECG-gas qofka laga baaro si loo fiiriyo macnaha in wadnihii uusan isbedelin. Waxaa kaloo muhiim ah dadka Addison disease qaba intaan la siinin thyroid hormone waa in la siiyaa cortisol ama steroid, sababtoo ah Addison disease waxaa waaye jiro oo adrenal gland aysan soo saarinin muxuu ahaa cortisol macnaha ADHD adrenocorticotropin hormone ayaa waxaysan soo saaraynin steroid. Markii pituitary uu soo saaro adrenocorticotropic hormone wuxuu active gareeyaa adrenal glandkaas soo saara cortisol. Dadka Addison's disease qaba ma soo saarayaan wax cortisol ah. So marka haddii qofka la siiyo thyroidka wuxuu kor u kacinayaa metabolismkii, qofkii haduusan soo saaraynin normal oo steroid crisis ayaa dhacaya. So marka waxaa muhiim ah ku qofka steroid in la siiyo intaan la siinin ka hor thyroid. Contraindication waxa waaye thyroid toxicosis, haddii qofka thyroid xad-dhaaf u soo saaraayo oo xadgabax ah oo toxic ah inaan la siirin levothyroxine sababtoo ah already jirkiisa ayaa waxaa ku badan thyroid hormone. Side effect-yiisa marka oo daawooyinka levothyroxine-ka waxaa ka mid ah symptoms-ka oo hyperthyroidism ah, kaasoo ah in qofka oo diarrhea, vomiting, macnaha in oo ku dhaco shuban, matag, nervousness, rapid pulse, insomnia, macna hurda la'aan, garaac badan oo wadnaha ah, qofka in uu jareeyo. Si lamid marka waxa kor ayaan soo sharaxnay symptoms oo qofku isku arko hyperthyroidism. So marka haddii qofka too much oo T4 ama T3 asiisid wuxuu isku imaanayaa symptomska oo muxuu ahaa oo hyperthyroidism. Sidoo kale daawooyinkan waxaa la isticmaalaa waqtiga naagaha uurka leh iyo kuwa naas nuujinaya, labadaba loo isticmaali karaa. Waana muhiim in la siiyo qofka dumarka ah oo uurka leh haddii ay hypothyroidism uu ku dhacay in la siiyo thyroid si cunuga xaloosha ku jira asan uusan ugu dhicin muxuu ahaa thyroid la'aan.
سو مارك دوز كان او كنيني كان او لايف ثايروكسين قف كو انو قاطا صد دقيق او كل انتو سراشين وحنين غار هان الراشين كان او شاها ايو محو اها اي قحوه ايو كافين او كجرو سابتو انتراكشن ايا لحكاد حيا معنا اسن وحب ترينين هتيل لقاتو سو داك لو حميما داوين كان او اشتا حلوش لسكيق باب ايو افرصع ان لو نحيسيو ايو ليفو ثايروكسين سابتو اه وحاكاد حيا انتراكشن هدي قف كو قادنا داوين او انزيم induce ah sida carbamazepine oo kale aidan waxa muhiim ah qofka monitoring lagu sameeyo si loo fiiriyo macna in san daawada dhameeyeen daawooyinkan loo yaqaan cytochrome P450 enzyme induces waxay aad u badiyaan shaqada enzymealka oo ku jira beerka kuwaas oo keena daawooyinka inaysan waxba tarin sababtoo ah ay wejjebiyaan so marka hadii aan sii soconno hadaan fiirin carbamazole iyo propylthiouracil labadood waa isku mid qaabkay u shaqeeyaan ayagana macnaha si oo degdeg ah si degdeg ah ayaa waxaa loo bedelayaa carbamazole macnaha active ma aha waxaa loo bedelayaa methimazole compound loo yaqaano kaasoo markaasna oo blockgareeya TPO ama thyroid peroxidase taasoo keenaysa in hoos u dhaco thyroidka oo uu soo saaro thyroid gland carbamazole marka first line waaye ingiriiska wadankan daawada ugu horeysa ee la isticmaalo haddii qofku qabo hyperthyroidism ama qofka hadii thyroidku ku badan yahay waxaa kaloo la isticmaalaa haddii qofka oo la rabo in lagu sameeyo block and replace kaasoo ah in la block gareeyo thyroid gland kadibna liver thyroxine la siiyo marka qofku waxaa la siinayaa carbamazole oo lagu block gareynayo thyroid glandka iyo liver thyroxine oo macnaha replacement oo lagu bedelayo thyroid hormoonkii uu jirka u soo saari lahaa waxaa muhiim ah block and replace inaan lagu isticmaalin naagaha uurka leh iyo kuwa naaska nuujinaya sababtoo ah dose-ka carbamazole oo la isticmaalayo aad ay u badan yahay maalintii qofka 60 milligram oo kale ayaa la siinayaa ilaa 18 bil soo marka mid munaasib ku ah ma aha naagaha uurka leh in la siiyo waxaa kaloo loo qaataa marka ee carbamazole haddii dadka la rabo in thyroid gland oo surgery loogu sameeyo iyo haddii qofka la rabo radio iodine treatment in lagu sameeyo asana waxaa la isticmaalaa carbamazole side effectiga ama contraindication-ka ugu weyn oo daawadan oo carbamazole ay leedahay ama iyo PTU propylthiouracil waxaa waaye inay hoos u dhigaan unugyada difaaca jirka oo ay keenaan muxuu ahaa infection qofka inuu unuglaado soo marka waxaa muhiim ah haddii qofku isku arko calaamad oo sheegaysa infection sida dhunt oo xanuunaysa oo kale qandho waxaasan haddii isku arko inuu si degdeg u joojiyo qaadashada daawooyinkan oo si degdeg ahan qofkii muxuu ahaa cisbitaal loo seexiyo waxaa kaloo muhiim side effect ay leeyihiin in qofkii uu ku dhici karo hypersensitivity ama allergic reaction iyo in oo isbeddel oo ku sameeyaan dhiifshiidka sida oo matag lalabo macnaha daawooyinka badanaa GI disturbance ay keenaan soo marka kuwan waa la mid daawadan carbamazole naagaha uurka leh waa lagu isticmaali karaa laakiin wadankan recommendation-kiisa wuxuu yahay wadankan ingiriiska in la isticmaalo PTU muxuu ahaa semesterka macnaha 3 bil ugu horeysa kadibna labada macnaha bisha 3-aad ilaa bisha 9-aad la isticmaalo carbamazole macnaha waxaa jiro in oo evidence oo sheegaya in oo PTU uu ku fiican yahay 3 bil ugu horeysa carbamazole uu ku fiican yahay 6 bil oo ugu dambeysa macnaha semester kowaad waxaa la isticmaalaa kan inta soo hartan waxaa la isticmaalayaa muxuu ahaa carbamazole aw waxaa la isticmaalayaa 6 bil ugu dambeysa 3 bil ugu horeysa waxaa la isticmaalayaa PTU ama propylthiouracil propylthiouracil marka first line ma aha carbamazole ayaa first line ah haddii qofka laakiin oo allergic uu ku yahay carbamazole oo kale ama uu u dulqaadan waayo side effectiga ayaa waxaa la siiyaa PTU ayadana marka isku mid ayay u shaqeeyaan TPO ayay block gareeyaan waxaa kaloo muhiim ah propylthiouracil in 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc shaqadiisa ay qaadanaysa inay qabato si la mid ah carbamazole sababtoo ah san hor usoo aragnay casharka markaan bilaabaynay meeshaas colloid-ka oo gudaha oo ku keedsan yahay TPO aan dhehe TGB ama thyroglobulin thyroglobulin ka dhexdiisa waxaa ka buuxa thyroid hormone oo la sameeyay laakiin color ay iska dhexyaala marka loo baahdo oo kaliya ayaa gudaha loo soo gelinayaa soo marka haddaa block gareysid xataa macnaha mid cusub in la sameeyo kii hore la sameeyey ayaa meesha ku dhex jira oo diyaar ah kaas marka oo diyaarka ah ayaa jirka uu isticmaali karaa ilaa 3 week ilaa 4 week oo diyaar ah soo marka markii 4 isbuuc oo u dhammaado kii hore u samaysnaa kadib ayay shaqadood bilaabayaan propylthiouracil iyo carbamazole labadoodaba soo marka waxaa loo isticmaalaa hyperthyroidism sidoo kale block and replace looma isticmaalo naagaha oo pregnant and breastfeeding naagaha uurka leh
iyo kuwa oo naaska nuujinaya. Side effects oo PTU and propylthia uracil lagu arko waxay tahay hepatotoxicity, in ay keento macnaha beerka dhaawac ay gaarsiiso, si la mid ah GI disturbance, in ay keento macnaha isbeddel oo caloosha ah sida nausea, nausea, vomiting, abdominal pain, jaundice, dark urine, pruritus. So marka calaamadahan hadda aan tirinayno, abdominal pain oo caloosha qofka oo xanuun uu qabto, qofka hadii indhihiisa ama jirkiisa jaalo uu noqdo sida cagaarsho oo kale, haddii oo macnaha kaadidiis madow ay noqoto, calaamadahaas pruritus macnaha qofka cuncun inuu ku dhaco, kulli waxay calaamad u yihiin beerka dhaawac inuu gaaray. So marka waa muhiim qofka degdeg inuu ku joojiyo haddii daawadan uu qaadanayo propylthia uracil uu qaadanayo hypothyroidism. Ayadan waxaa la mid ah marka sidoo kale allergic reaction inay keento dadka qaar, iyo isbeddel oo caloosha ah waa lagu isticmaali karaa marka uurka iyo naagaha uurka leh iyo breastfeeding, laakiin ma aha doska oo block and replace. Block and replace marka la sameynayo dose tira badan oo propylthia uracil ayaa qofka la siiyaa iyo levothyroxine, laakiin markii oo ay kaligood la isticmaalayo waxaa dose yar ayaa la siinayaa. Marka differencigaas waa differenciga oo u dhexeeya. So marka waxaa kaloo muhiim ah haddii cunug yar la siinayo in thyroid function test lagu sameeyo si uusan cunugii macnaha u weynaanin thyroid glandkiisa oo problem uusan ugu imaanin. Tan ugu dambeysa oo ah radioactive iodide, sodium iodide, daawo loo la isticmaalaa macnaha capsule waaye oo hal mar la cabaayo, daawo oo ma aha oo dhakhaatiirtan oo muxuu ahaa macnaha oo banaanka oo specialistig aan ahayn ay isticmaalaan, waxaa kaliya isticmaala dhakhaatiirtan oo nuclear medicine-ka oo radioactivity-ga oo ku shaqada leh. Marka radioactive iodide kasta hor usoo sharaxnay, beta emitting waxay soo deynayaan macnaha shay shucaac oo loo yaqaano beta shucaacaas ayaa wuxuu dilayaa iodide. Haddaa isweydiisay marka oo iodide kan oo radioactive ka sida uu ku tagayo iodine, maadaama oo wuxuu ahaa iodide 131 oo radioactive u yahay, iodine kasto waxaa yaala transport, waa sodium iodide symporter oo cashar markaan bilaabayna aan kasoo hadalnay, asoo radioactive mesh uu soo galaya waa isla iodinkii, bas waxaa isbedelan muxuu ahaa neutrons ayaa bedelan macnaha oo ku dhex jira. So marka sodium aan dhehe iodide radioactive iodide marka gudaha usoo galo, shucaacaas iyuu deynayaa wuxuu dilayaa muxuu ahaa thyroid follicular cell-kii. Waxaa loo isticmaalaa marka hypothyroidism, haddii qofka hypothyroid uu qabo oo zaa'id ah, oo daawooyinkii aan soo sharxnay waxba ay ka tari waayeen. Gravy disease oo ah jir oo autoimmune ah. Autoimmune waxaa laga wadaa marka immune system-ka kugu soo laabto oo dhaawac uu ku geysto. Gravy disease marka waxaa waaye wuxuu soo saarayaa antibodies. Antibodieskaas waxay u dhaqmaan thyroid stimulating hormone, macnaha hormoonka maskaxda ka imaada oo active gareeya thyroid gland oo kale ayay u shaqeynayaan. Antibodiyadaas kuwaasoo keena marka inay active gareeyaan thyroid follicular cell-ku ay soo deyso thyroid hormone oo xadka bax ah, dhibaato weyn ayay keentaa indhaha, meel walba jirka dhaawac ayuu gaarsiiyaa sababtoo ah thyroid hormone-ka ayaa zaa'id jirka loogu soo daadinayaa. Asana waxaa muhiim ah inaan loo isticmaalin macnaha naaga uurka leh iyo kuwa naaska nuujinaya, waa absolute contraindication inaan loo isticmaalin radioactive iodide sababtoo ah ilmaha xaloosha ku jira ay dhaawac gaarsiiyaan. Dhibaato weyn ayay keenaysaa marka cunuga xaloosha ku jira xataa in oo thyroid macnaha glandigiisa oo dhaawac u soo gaaro. Waxaa kaloo muhiim inaan la siin dadka oo ka jiran esophagus-ka, dadka aan wax dhunjin karin, waxaa loo yaqaanaa dysphagia. Haddii esophagus-ka qofka uu kaga jiro stricture ama uu soo yaraado, macnaha any jiro oo muxuu ahaa dheefshiidka haddii qofku ka jiran yahay, waa inaan la siinin radioactive iodide. Side effect-igiisa waxaa ka mid ah in qofkii oo hypothyroidism uu keeno side effect-iga oo radioactive iodide, meeshan hyperthyroidism ma ahan, waa hypo. Hypo waxaa waaye in uu yaraado thyroid, sababtoo ah haddii radioactive iodide aad qaadatid maxaa dhacaya, in ay dhintaan qaar ka mid ah thyroid follicular cells. Soo marka haddii ay dhintaan wax badan, waxaa dhacaya in qofku ku dhaco hypothyroidism. Meeshan waxaa waaye o hypothyroidism. Waxaa kaloo dhacaya in salivary gland-ka dhaawac ay gaarsiiso oo inflammation uu ku dhaco. So marka waxaa muhiim qofka qaada radioactive iodide in biyo badan uu cabo, wax badan uu kaadiyo, si radioactive iodide oo jirkiisa ku jira kaadidiisa oo jirka ay kaga baxdo oo dadka agtiisa joogaan uusan dhaawac soo gaarin. Waxaa muhiim qofka qaada radioactive iodide inuusan qof oo dumar oo uur leh
ama qof kale oo adult actis uusan ku dhawaanin ilaa hal isbuuc oo kale si oo muxuu ahaa jirkiis uu kaga baxo. Naagaha uurka leh waa ilaa 3 isbuuc oo kale agtood inuusan qofkaas tegin. Dadka kale oo dhanna waa hal isbuuc inuu ka fogaadaa. Musqusha hadduu galo waa 2 mar oo kale inuu daadiyo, haddii raashin uu isticmaalo waa zaid inuu u dhaqaa muxuu ahaa si oo dadka kale oo radioactivitygaas uusan u gaarin. Waxaa kaloo muhiim ah dadka ragga ah in oo macnaha oo ilaa 6 bil oo kale ay sugaan oo muxuu ahaa dhaawac uu gaarayo macnaha gonadska sperm ma soo saarayo, muxuu ahaa gonadka ay wax joojinayaan spermka inay sameeyaan oo dhaawac uu gaarsiin karo radioactive iodide. Marka 6 bil qofku waa inuu sugaa haddii macnaha oo aabanimo oo qofka oo uu rabo.